maanta soomaaliya iyo qolada koonfur badhaho laba qodob ayn baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodob oo keliya bal ninka mid saxada ay keeno. Kow, soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go-aankii shacbiga Soomaaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go-aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgee ay sida todobacnimada u galeen ee shacabka Soomaaliland gaaray 18 May 1919. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida jowlida Soomaaliland ee qiraan inaanu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo frontiera maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Soomaaliland gaadhay barco distoorkeenu ku dhisan yahay qofka soo dalka hogaamiyaana uu ku qasbay aanu kala xalixan karin. Iyo marwooyin dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waana soo dhaweynaya hadalkii walaalkay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi. Wax kasta oo jirana aan ku dhameyno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad gabagabadii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halkani waa xaqiiqa. Barnaamijkeena caawan idin hayaa waxa uu noqonaya shirki ka dhacay Djibouti ee ay ku kulmeen madaxda Soomaaliland iyo Soomaaliya. Sidii uu dhacay hadii aan la ku ruhay feedback ama hadii aan la ku ruhay kasoo baxay ama fikradaha laga yiri iyo talo aan ku dambeysiinayo madaxda Soomaaliland ee imika joogta iyo kuwa dambe ee iman doona ee siyaasiyiinta ah ee u hanqaltaagaya talada dalka inay wax ku yeeshaan. Aan ku horeeyo shirkan anigoo araar ku bilaabi doona inta aanan shirka u gelin, bini aadamku haddii gurigiisa uu kasoo bilaabo beenta
oo uu caruurtiisa iyo inta la nool iyo inta uu ehelkaa iyo inta ay isku dhow yihiin mar walba is arkayaan ay been isugu jiibiyaan markay gurigooda joogaan, oo ay haddii alla kuu roon yahay in marka dambe cidi wax dhex maraan, ciddaa wax dhex mareen waxay ula tegayaan beenta gurigooda taalay. Taasna way ka hor imanaysaayo, runtii baa ka hor imanaysa. In badan baan guryaha iyaga marka lasii kala baxo aadha war caruurta beenta ka daaya, war dadkeena beenta ka daaya. Waxaad arkaysaa ad facebookyada ku arkaysaa ama social mediaha beentii guryaha taalay oo public lala imanayo. Waxay odhanayaan inagaa reeraha ugu wanaagsan, inagaa ugu adag, lamid ma nihin, kuwa kale way naga hooseeyaan, geelaynu qaadi jirnay, gabaygaynu tirin jirnay, dadkaynu leyn jirnay, dadkaynu gumaysan jirnay, halaaliyay wax ka jiraan ma jiraan. Adduunku wuxuu marayaa qarnigii ayaa lagu dhowyay 20-aad. Haddii alla kuu roon yahay wuxuu marayaa ama dee lagu jiraaba wuxuu marayaaba halkii u dambeysay waxaa lagu kala badinayaa run iyo haddii alla kuu roon yahay dhaqaale iyo aqoon iyo waxaad qabsato waxa dadaalkaaga iyo kartidaada kuu geyso iyo runta ood ku dhaqanto ayaad ku gaadhaysaa guusha. Way kugu soo oodmaysaa beentu ma soconayso, because beentii gurigaaga taallay markay kasoo baxdo gurigaaga iyo dadkii la uga timaado runtii waa ka hor taala. Been bay ku wada socdaan inta badan madaxda Soomaaliya. Waxa keliya meesha ay la socdaan waa jibo aan caqli ku fadhiyin. Taariikhdana meesha madaxda ka yihiin ma yaqaanaan. Waxaana siinay tusaaleyo caddayn. Waxaan daawan jiray shirkii Carta ee Ismaaciil Cumar Geel lagu qabtay Soomaalida. Madaxda reer Koonfureed ama reer Soomaaliya marka laga bilaabo Puntland ay noo muuqata ilaa ka u shisheeya waxay ka sinaayeen inay taariikhda iyo wixii dhacay agnaan ka yihiin oo aanay garanayn. Sababtoo ah waxay odhan jireen markii xilliga Carta aan daawan jiray, xilligii burburka ee 1990-kii bay ka bilaabayaan sheekadaba, ummadda dhan ee la waa heshiis baa lanoo wadaa dowlad baanu dhisaynaa waxay ku baraarugsan yihiin oo caqligooda uun ku jirtaa maalintii siyaad barra tegay inuu burbur ku dhacay xilligii dagaalada ku odhanaya 91-kii ilaa imikii madaxdoodu ku odhanaya inaan caqliba ku jirin. Ma oga qayb dhan oo Soomaaliya ka mid ahayd in 1988-kii May dhammaadkeedii ay dagaalo ka dhaceen oo 900,000 oo magaalooyinka ugu waaweyn ka midi ay waddanka ka baxeen oo dagaalo ka dhacay oo la isku dhex dilayay oo dowladnimadii halka ay ku burburtay oo 1988-kii May dhammaadkeedii ay dowladnimadii ku burburtay gobollada waqooyi oo dadkii deegaanka deganaa ee magaalooyinka waaweyn deganaa ay u qaxeen Itoobiya oo ay magaalooyin camiran u qaxoontiya halka ay ka samaysmeen ma garanayaan. Waa dadka uu Maxamed Siyaad Barre u sheegayey 1990-kii in Hargeysa iyo Burco xamar ku ciyaarayaan ee rumaysnanaya iyaguna. Yacni inaan taariikh iyo xaqiiq iyo runi ay inta cirka u jirto waxaa tusaale u ah 91-kiiba u haystaan dagaal ku dhacay. Sidee baa wax ka weyn loogu wada hadli karaa marka halkaa waxaa ka cad in Koonfurta ama Soomaaliya waxa yaala aanay taariikh ahayn, madaxdoodu aanay taariikh ahayn, khiyaal ay ku jirto. Shirkii baa bilaabmay. Shirkii wuxuu ku bilaabmay Soomaaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu ku bilaabmay qolo garteedii iyo xaqiiqdii sidata reer Soomaaliland. Waxay meesha la tegayaan iyo waxay ku dacwoonayaan oo dhan aan cid beelan karin, wax lagu difaacin aan lahayn, iyo qolo wadata laablakac iyo caashaq iyo midnimo aan waxba ugu hooseyn. 30 sano kala maqnayn, waynu isu hilowna
midnimada walaalnimada buuxa adigu isku kaashanayna in soomaalinimo kala maaranto walaa isku af baynu nahay isku diin baynu nahay intaa waxaan ahayn oo ay garanayaan ma jirto kala hadlay madaxweynaha waa halkan ismaaciil rageele waxay ahayd inuu qabsoomo oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyay laakiin ma suruubin waxaana ku iri madaxweynuhu 20 sano yaa carta laga joogaa xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno runtii iyo beentii iyo khiyaalkii baa dowladda Soomaaliya isugu yimi khudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu akhriyey waxay noqotay waxay galaysaa taariikhda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Your Excellency Ismaaciil Cumar Geelle, the President of the Republic of Djibouti. Your Excellency. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii hadalkiisa uu bilaabay waxa uu mahadceliyay madaxweynaha dawladda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka marti galiyay isla markaasina shir gudoominayay kulanka. Sidoo kale waxa uu mahadceliyay madaxda iyo diblomaasiyiinta kale ee ka socda dawladaha caalamka ayaa shirkaasi gacanta ka geystay isla markaasina halkaasi ku sugnaa kuwaasi oo badankoodu ka socda midowga Afrika IGAD Mareykanka iyo midowga Yurub Excellencies allow me to stress the current phase that we are mudane iyo golow inaan muujiyo soona bandhigo taariikh kooban oo ku saabsan sida aan ku soo gaarnay halkan maanta aan joogno jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada ingiriiska 26kii June 1960kii ogeysiinta madaxbanaanidaasi waxaa durbadiiba laga diiwaangeliyey qaramada midoobay 35 wadan ayaana aqoonsaday Soomaaliland notification of that independence was duly registered with the United Nations and 35 countries recognized Somaliland. Somaliland waxay si iskeed ula midowday Soomaaliya 1 July 1960kii si ay u sameystaan jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimadaasi looma marin hab sharci ah, sidoo kale ma jirin sharci qeexaya midnimo oo si rasmi ah loo saxiixay. Sidaas awgeed, hannaankii midayntu ma buuxin shuruudaha uu farayo sharciga dalalka. iyo shuruucda caalamiga ah as the act of union was never formally signed therefore the unification effort fell short of the requirements mandated by domestic and international law from the beginning the birowgiiba midnimadu si hagaagsan uma shaqeynin maadaama dadka reer Soomaaliland si weyn loo dulmay dadka reer Soomaaliland waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin midowgaasi dhacay iyagoo si xad dhaaf ah ugu codeeyay dastuurkii cusub ee haftada loo qaaday 1960kii waxa kale oo ay galeen halgan buuxa oo ka dhana jamhuuriyadda Soomaaliya tani waxay dhalisay burburkii jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhacay 1991kii iyo soo celinta madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May 1991kii tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madaxbanaanideeda Soomaaliland iyada oo khayraadka ay haysataana uu aad u yar yahay taageero badanna aan ka helin caalamka waxa ay ku bilowday ajende joogta ah oo hor socda gaar ahaan xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda dowlad dhisidda peace building maamul wanaaga iyo hay'ad dowladeed oo shaqeynaya qabashada afti dastuuriya taas oo boqolkiiba 97 ka mid ah dadka reer Soomaaliland ay u codeeyeen isla markaasina ay ansixiyeen dastuurka iyo madaxbanaanida Soomaaliland muddada ay jirtay Soomaaliland waxa ay qabatay wareegyo badan oo doorashooyinka xisaabta badan oo u dhacay si xor iyo xalaal ah waxay noqotay xaqiiq iyo run iyo garnaqsi iyo dood iyo dacwad aan la beenayn karin aan wax lagu difaaca loo haynin oo ay jirkii iskaliyeen kuwii ay ku socotay iyo dawaailkii kale ee meesha fadhiyay ee dhageysanay bini aadamku caqli buu leeyahay wax kastoo uu doonayo damiir buu leeyahay dareen buu leeyahay uu ku kala garanayo qaladka iyo saxa hadalkii madaxweynuhu akhriyey
dowladihii hadday doonaan iyagaba la jeclaan midnimadaba jeclaa. Marka ay dhegaystaan yani ma hayaan waxay ku difaacaan ama waxay ay jeclaayeen way liqayaan. Waxaa hor imaneysaa waxaa meesha lagaga hadlay inaanay jawaab uhayn, kuway ku socotayna aanay uhayn, kuwa dhegaysanayaana aanay uhayn. Ummad badan oo reer Soomaaliland ayaa aada uga hortimay shirkan markii la dhigo la shiraya, oo propagandada iyo beenta ay reer koonfurku soo gelinayaan warbaahinta rumaysanaya, oo ay odhanayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya shiraya waa la heshiinaya, caasimadda iyo madaxweynaha Soomaaliland la siinaya, waxaasay soo geliyeen. Markaasa qaar aqoon bidisay oo reer Soomaaliland oo daacadi oo dalkooda wanaag la jecel oo goonistaag iyo qarnimada jecel ay rumaysanaya, oo ay moodayaan maalin la shiray oo la garnaqsanayo in haddii alle ku rooyahay la midoobayo. Waxaa sameynayaana waxa weeye waqti baa la gelinayaa, xoog baa la gelinayaa, dhaqaalaa la gelinayaa, warbaahinta lacag la geliyaa, si afkaaraha khiyaaliga iyo propagandada iyo beenta loo faafiyo oo loo geliyo dadka reer Soomaaliland ee aan haddii alle ku rooyahay wax badan ogeyn ama aan si qoto dheer u fikirayn. Qaar kalaa odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed baa wax la doonayo inaynu u tagno, maaha, iyana waa dood raqiisa. Qaar kale ayaa odhanaya haddii alle ku run yahay Farmaajo doorashuu gelayaayo inuu doorashada uu gelayo innaga inaga dhigto haddii excuse ama dee wuxuu doorashada inagu faa'iido ayuu doonaya. Doodahaasoo dhami waa qaar aad u raqiisa oo very cheap. Farmaajo wuxuu doonayo iyo hadduu doorashada kusoo guuayagu u kordhinayaan, iyo hadday muddo u kordhinayaan, iyo hadduu ka guulaysanayo, wax alla wax inaga dano inagu jirta ama inaga galay ma jirto. Ka imanaya iyo ka joogaaba waa isku mid. Waxaanan aaminsanay ka imanaya inuu kasii xun yahay Farmaajo, oo haddii caawa waxaan qiyaasayaa uu xilliga Farmaajo dhammaado ama muddaha loo kordhiyo ama hala iska daayay doorashada ma dhacdo inuu iman doono madaxweyne xabar ka soo jeeda Muqdisho iyo Prime Minister ka soo jeeda Puntland oo hogaamiya ka xabar ka soo jeeda oo ku shaqeeya siyaasadda Puntland ee hinaasaha iyo masayrka iyo xaasidnimada iyo ku dhararsiga Soomaaliland, oo uu noqdo Prime Ministerkaas mid marna Puntland noqda marna Soomaaliya noqda oo awooddii dowladda ictiraafka lahayd kula dagaalama Soomaaliland. Waxaan aaminsanahay ka iman doono inuu kani ka wanaagsan yahay, because kan xuduud inagama dhexayso, border naga dhexeeya iyo wax naga dhexeeya oo aan isku haysanaa ma jirto, hinaase iyo tartan naga dhexeeya ma jirto, gedo iyo caabud waaqbudiga ma lihin daawo iyo haddii alle ku rooyay waxna dhexyaala ma jirto, isma naqaano. Dad kale ayaa odhanaya Ismaaciil iyo Abiy wata, Ismaaciil iyo Abiy maaha cid kasta hadduu wato maxakamad inoo garqaadaysa maanta maaha. Ismaaciil iyo Abiy iyo nin kastoo hadduu doono taageero ayaga gartaada ku akhriyi maayo, kulala garnaqsan maayo, adiga afkaaga joogsan maayo, waa adiga iyo raganimada iyo doodaada. Marka ay noqoto go-aan cidda idin kala qaadaysa, xaq baad u leedahay inaad doorato oo aad ciddaad doontana deedifayso, cidda aad adigu u aragto inay dhexdhexaad idin tahayna aad dalbato, xaq baad u leedahay. Laakiin duqoniimo weeyaan lama shirayo adigoo gar leh, ninka garta leh ee aan ogahay mar walba inuu gar leeyahay inuu excuse u sameeyo oo idhaah ma tagayo shirarka lagu garaqsanayo, waa duqoniimo. Because haddii aad tegi weydo oo aad meesha lagu shirayo tegi weydo diido, adigaa lagu arkayaa inaad gar darantay oo waa qalad. Marnaba ku khasaari maysid inaad ninkaa gar daran la garaqsato. Haddii heshiis dhacana kuu wanaagsan, heshiiska uu dhacay hadduu fuliyana kuu wanaagsan, hadduu ifan fulin waayena kuu wanaagsan oo ummadda kula arkaysood leeda warkaasna muu fulin, kanna muu fulin, ee anigu ma majeel magnuun baanay, ma dad waalan baan anigu maalul bala sharaa, xaq baa dee u leeda. Waxaad haysaayood ku dacwootaa buu noqonaya, waxaad ku garnaqsataayo gartaada si xoojiyaa buu noqonaya.
marnaba sax maaha inaad la tiraahdo lama garnaqsan inaad garkan leedahay. Dadka meesha tagaya waa dad khiyaal ku soconaya, oo haday ka ugu aqoonta badan iyo haday ka ugu aqaliga badan iyo mid walba keena waxay hor dhigan ma hayaan. Waxaan laakiin hor dhigno aanay ka jawaabi karin waan hanaanay anagu. Ayna kula midob karin. Shuruucda aynu xaq ugu leenahay inaynu dowlad gaar noqono iyana waynu hayna, oo aan laynagu joojin karin hadday African Union ka noqoto iyo hadday kuwa caalamiga noqotoba. Siyaasad ahaan bal aynu hortaagan yihin, waana laynagu dayaya. Haddaynu u dhabar adaygno oo aynu garteenna ka akhrisano oo aynu mabdaeena ku adkaanana, teenay noqonaysa. Adduunka iyo dadku caqli bay leeyihin. Adduunku khasaaru ka joogaa meeshan habeen iyo maalinba dhaqaalihii adduunka oo dhan lagu wado ee ay waxba ka suurgelin la'yihiin, ee haddii alla ku run yahay gudaha caasimada ay argagixisada ka qaadiso cashuurta waa lagula ogiyay. Adduunku waa ogiy meel dhisan oo horumar samaysay oo kor u socota loo burburin maayo, adduunku u burburin maayo meel haddii alla ku run yahay baaba'day oo dhibatay. Waxaasoo dhan baa jira maanta. Shirki dhacay maaha mid go'aamo waaweyn lagu gaarayo, laakiin wuxuu noqonayaa mid hordhac ah oo qaar dambena wadada u fura. Siduu u socdaana iyo siduu u dhacayaana waa mid ay Soomaaliland goolal badan dhalisay, guurina ugu jirto kuwa dambe dhacayana sidoo kale. Maanta shirkaa dhacay waa laga qayliyay. Dhammaan intii wax isbidaysay ee reer Soomaaliya way ka qaylisay. Intii aqoonyahanka iyo aftahanka ayaguna ay u yaqaaneen, ayaguna isu yaqaanay, way qaylisay. Qaylay ooda ka qaaday. Waxay ooda uga qaadayna waxay arkeen inaynu inagu ama Soomaaliland ay haddii alla ku run yahay teedi ay noqonayso, oo ay gartan leedahay, oo ay gacan sarayso. Waxaan arkayay Yuusuf Garaad oo mar aftahan iska aftahan dee loo yaqaano waabu yahay siyaasi ah oo minister soo maray saxafi weyn oo BBC da dee madax ka noqday ahi wuu hadlay. Wuxuu u hadlay si qoto dheer, wuu muusanaabay, dadku wuu kiciyey, qoraalkiisii baan akhristay. Wuxuu ku soo gabagabeynayaa Muuse nawgiisa, wuxuu ka sheegayaa runta wixii dhacay, wuxuu sheegayaa in Soomaaliland wax xun ay la tagtay oo gara laga soo shaqeeyey oo diyaar garaysatay, qolada kalena ay la timi uun Soomaaliya toosa iyo weli su gooliyowriye sodomaynu kala maqneynu sinimaado. Labadaasi waa xaqiiqdi uu sheegay. Waa runta. Waxa kale uu sheegay in Soomaaliland ay dadaashay oo dadkeeda ay guryaha iyo iskuulada iyo meel walba ay ku barto taariikhda. Taas waxaan leeyahay sidii la rabay Soomaaliland waliba ma yeelin. Almuhiim marka dambe wuxuu kusoo koobay hadalkiisa, muusanow kicin guubaabin dadka reer Soomaaliya uleyka kaca oo laydin wataay. Aakharka waxa uu ku muusanaabayaa in dadka midnimada taageersan ee Soomaaliland kasoo jeeda ay isticmaalaan reer Soomaaliya, oo haddii ay ka qayb gelin kari waayaan shirarka dambe ay daaha dabadiisa kala shaqeeyaan, iyaga talada weydiiyaan, taariikhda weydiiyaan, isaga oo ka dhigaya inaanay tala iyo taariikhtuna hayn reer Soomaaliya. Waa runtii oo ma hayaan, waa nimanka u haysta madaxdoodu in IDR-kii 91-kii Maxamed Siyaad Barre markuu tagay dagaal ku dhacay, IDR-kii oo gobollo dhami lagu barakacoo dagaaladii ugu qaraaray ka dhaceen aan ogeynba. Waa runtii. Waxaa ka qaylisiinaya waa wuxuu arkayo, aniguna waxaan sheegay shirkoon dhicin inay qaylin doonaan. Shirka laba cisho ka horto I think ayaan sheegay in qayladu soo bixi doonto Soomaaliland ay ku hoggaamin doonto gobol ka dhalin doonto. Ilaahay tiiba ku rumeeyey. Waxba ilaahay lama aan ogeyn, waan qiyaasay inaanu gar leenay baan arkayay kuwa naga soo horjeedaan aanay waxba hayn. Abuukar Cawaale oo Soomaaliya toosa qaado oo mar walba iska dhiga nin Soomaali haddii alla ku runayo biyuur ahaa wanaagga Soomaali ka jecli oo nin qaran iska dhiga afku furto uu muusanaabay. War la soo qayb geliyay buu ragga reer Puntland ee haddii alla ku run yahay nimanka la garanaya garta isaga oo dhinac, isaga oo aan cadaalad qaadayne, dee haddii alla ku run yahay
gardarada taageeraya waxa ay la qeylinayaan u dhami waa waxay arkeen way isku canaananayaan madaxweynahood qudadu jeediyey iyo madaxdoodii meesha tagtay waxay sameeyeen kuwa dambe iman doonaana waxay la teeneen inaanay wax kale cusub keeni doonin because taariikhdu dee mar unbay dhacday dhacdooyinku maha wax la been imiku la samaynayo la abuurayo wax dhacay baynu ka sheekaynaayo waaqici taagan qudbadii haddii alla kuu roon yahay maxamed cabdullaahi farmaajo waan dhegeystay khalkhal baa ka muuqday hadallada uu ku jeedinayo dhabi qalad bay ahaayeen waxay odhanayaan soddon waxaa kasoo wareegay xilligii xornimada aynu qaadanay soddon sannadood buu odhanaya soddon sannadoodba gebigiisa qudbadiisa la yidhaha khudbada gebigiisa hadaad dhegeysto waa soddon sannadood kala hadlay madaxweynaha waa halkan ismaaciil rageele waxay ahayd inuu qabsoomo oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyay laakiin ma suruubin waxaana ku iri madaxweynuhu 20 sano yaa carta laga joogaa xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno 30 sanadood baynu xornimada xilligan qaatay kasoo wareegtay buu odhanaya 6 maalin kasoo wareegtay wuxuu odhanayaa sanadka soo socda ee 2020-ka kan lagu jiraa 2020-kii kasoo socdaa maaha wuxuu odhanayaa 30 sanadood baynu 30 waxaa isku celcelinaya khalkhal baa ka muuqday waxaana keenay runtii la taabsiyey madaxweynaha soomaaliya aanu taabsiyey iyo khudbadii aanu ka jawaabi karay waxaa laga sheegay xogta ku haya oo aan media laga soo deynin in madaxweynaha su-aal is weydiiyeen oo su-aalihii madaxweynaha soomaaliland uu weydiiyey uu ku margeday oo kaga yeeshay qaarna uu ka aamusay maxamed cabdullaahi farmaajo markii uu ka jawaabi kari waaye waa xaqiiq jirta waxaa usoo gurmado isku dayay su-aalaha inuu qaar ka jawaabo oo maqlayay prime ministerka khayre shoog baa lagu yiri adigu ra-iisul wasaaraad tahay madaxweyneyaashaasi jawaabaya ee khusaysa joog baa lagu yiri yacni markuu arkay inuu ka jawaabi kari waayo su-aalihii la weydiiyey muuse biixi weydiiyey madaxweynaha somalilani farmaajo ayaa la sheegay inuu prime ministerka khayre uu isla u gurmo saaxiibkaayo adigu ka jawaab joog baa lagu yiri raallihow xaquma lihi arrimahaas oo dhan ayaa jira waxaan kusoo gabagabaynayaa talo somalilan waxaan leeyahay shirarka dambe kan ka dambeeya diyaar garow intii kasii badan baa laydinka baahanyay because inay ku dhaceen bay arkayaan way soo diyaar garoobayaan idinkana waxaa laydinka baahanyay diyaar garow kan kasii badan oo u tala batataan oo waxaa idinka soo hor imanaya o dhan si falanqaysaan waxaa meesha la tegaysaan waxaa shilinta ka gurteen u ahaado qodobka labaad waxaan idinkula talinayaa inaydan weligiin aqbalin in qaar inaga midi oo somalilan u dhashay ay shirarka kasoo qayb galaan oo iyagu ay wataan sax weeyaan oo waa iska daruuri in qaar inaga soo horjeedo oo somalilan u dhashay ay jiraan xilligii la dagaalamayayba way jireen oo qaar baa inaga soo horjeedo xabadda lala dhacay mar walba bini aadamku walaalkaaba kaaga soo horjeesanayo oo ama hunguri kaxaysanaya ama dee wax kale kaxaysanaya oo kaasoo horjeesanaya waa daruuri taasi laakiin muhiimku waxa weeyaan majoritigii somalilan ayaa masayrkiisii lagu hadlayaa iyo dalabkiisii iyo codkoodii oo ah inuu somalilan qaran noqoto waxaan kula dardaarmaya dowladda inaanay aqbalin qof somalilan kasoo jeeda inuu soo hor fadhiisto oo uu la garnaqsado because sax maaha ninkii adiga kaa tirsanaa in laydin garqaadaba waa mamnuuc wax dhici kara maaha taa somalilan horena way udiido waan ku hambalyeynaya dibna yay u aqbalin waa qodob tan labaad ayaan kula talinaya kaasina waxaan kula talinaya saddexaad inaydan shir soomaaliya loo qabanayo iyo somalilan aydan ka hormarin aydan diidin because garbaa leegi mar walba idinka gartale hagdiidna hadduu maalin u harsan tahay iyo hadday beli u harsan tahay madaxweynahooda uu ayaga ka socdo iyagu ay soo darsadeen waa la jiraysa waxaa kaloon idinkula dardaarmaya cidda idin dhexdhexaadinaysa aa ka shakidaan inaydan ku ixtiraamin arrintaa ka hadlaysa roma siriya saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo wax kale inaa runta haddaa ka shakidaan cidda idin dhexdhexaadinaysa aad deedi faysaan oo tiraadaan qartayada hebelyo hebel iyo dowlad hebla waa ka banaanka xaq baa u leeyay waxaa ka hadlaysaan oo masayr maha sheeko raqaysa waa inaad deedi faysaan waxyaa ka shakidaan
go'aamada u dambeeya ee la kala qaadanayo marka la idin dhageysto ee dowladaha badan iman doonaan waa qaar ka fikirteen waa inay ahaadaan. Aad iyo aad baan isalaamayaa. Shir kasta waxay noo ballanayn inuu ka qayb galo oo aynaan inagu noqon kuwa cagaha jiida, ayagu ay jiidaan because gar baynu leenahay. Mar kale inoo soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. iyo marwooyin dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waa dad waala ah, waana soo dhaweynaya hadalkii walaalkay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi. Wax kasta oo jirana, wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is afgar gabagabadii. Thank you.